بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدا وديال سند وعن او وناغسن وسند كعصوب هجرية الإسلام او كوبيغان كن افر بقول صدني تدبا كن سودوالا برامج كحولكا وركا وتدبات كانت كاي مانا يا حرونتا تلفزيون كعالمي يونيفرسال وكل ايام قال لها هرجيسا برامج كتدبات كم واحد لا سعوتين يا أنا وأنا شيء عبد ولي عبد حيس قط بضع وركا على تدبات كان يدينها إنه هو وين واحد كم بدا ما تحولها بنتلان دكتور عبد ولي محمد علي جاس أيه ومدة الصومالية دوهم بليجي حس كمالنت على إنك الصومالية أو كوب بجناد لبيت وانك بشي أكتوبر أو هيد مالنت على إنك الصومالية اللي هندسيس لمركز نلقيت هاجي لولك أي دكان دتك أفك الصومالية كوه هلا دمانتو qayb badan oo kamid ah deegaanada Puntland waxa looga dareeray salaad roobdoona oo alle looga bariyo in Ilaahay raxmaadka deerta uu ku shubo deegaanadaas oo muddo dheer abaari ka taagneyd waxaana roobdoontan iimaanaysa xilli lagu jiro xilli roobaadkii deerta isla markaasina qayb badan oo kamid ah dhulka ay ka daeen laakiin Puntland qayb kamid ah aysan wali ka diin qodobada kale ee barnaamijka xulka wararkan idinku haynaa waxa kamida waxa dib loo furay xaruntii telefishinka caalamiga ah ee Universal iyo waliba howlwadeenada TV ga ee ka xidhnaa ee wariye Cawil Daahir Salaad iyo Agaasimaha Bariga iyo Bartamaha Cabdullaahi Xirso oo muddo 6 casho ku xidhnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxana dib xurriyadoodu helay labada mudane ee ka tirsan telefishinka caalamiga ee Universal iyo waliba xarunta telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Muqdisho oo hadda si toos ah u shaqeynaysa qodobka kale daawadayaal ugu dambeeya ee barnaamijka xulka wararkan idinku hayno ama qodobadan ugu hayno ugu dambeeya waxa uu noqonaya waxa si xoogaysanaya loolanka musharaxiinta xisbiga talada haya kulmiye ka dhex sharaxan iyadoona marba marka dambeysa jiraan musharaxiin ka dhex tartamaya golaha dhexe ee xisbiga talada haya kulmiye isla markaasna u tartamaya jagada madaxweynenimo ee 5 sano soo socota ee hoggaaminta Soomaaliland waana wanaagsan daawadayaal markale ku soo dhawaada barnaamijka xulka wararka oo todobaadkan idin kaga imaanaya xarunta telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa khadka si toos ah ugu jira Umar Maxamed Soomaane oo aalaaba barnaamijka xulka wararka nagala qayb qaata Umar bal waxaad naga warbixisaa wararkii todobaadkan dhinaca Puntland ugu waweyna ama sida weyn looga hadalay dhinaca Puntland Najib Cabdiweli Cabdixiis aad baad u maasantahay waa ku dhawahay barnaamijka xulka wararka TV ga caalamiga Universal waxana qayb ka mid ah barnaamijka xulka wararka iyo waxyaabaha todobaadkii la soo dhaafay aanu ka soo tabineyna magaalada Garoowe ee xarunta dawladda Puntland qodobada aanu diirada ku saareyna todobaadkan barnaamijka xulka wararka TV ga Universal waxa ka mid ah madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo magaalada Galkacyo ku qabtay shir jiraa'id isagoo diray hambalyo ku aadan munaasabada 26 guuradii ka soo wareegtay markii aanu qaadanay calanka buluuga ah ee dhexda kula xidigta shanta gees sidoo kale barnaamijka qodobada aanu ku soo qaadanayna waxa qayb ka noqonaya dibad bax roobdoona oo ka qabsoomay duuleedka dhanka waqooyi magaalada Garoowe ee xarunta Puntland qodobadaasi ayaanu ku eegi doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ee todobaadkii la soo dhaafay ka qabsoomay deegaanada Puntland hadii aan ku hormaro madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shir jiraa'id ku qabtay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Madu isagoo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in la xuso isla markaana la weyneeyo calanka buluuga ah ee dhexda kula xidigta shanta gees isla markaana aanu yeelanay calankaasi 1904 oo xilligan laga jago 16 sano madaxweynaha wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay in ay kor u qaadaan astaanta lagu yaqaan qaranimada dalka Soomaaliya taasoo gundhig u noqonaysa calanka buluuga ah ee quruxda badan madaxweynaha Puntland wuxuu ugu baaqay umadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka inay si weyn u muujiyaan inay xoojiyaan oo ay kor u qaadaan calanka buluuga ah ee dhexda kula xidigta shanta gees waxaana umadda Soomaaliyeed gaar ahaan ku weerar Puntland uu ugu hambalyeeyay inay muujiyaan midnimada qaranka dalka Soomaaliya maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12 bisha Oktoobar waa ahayd maalintii la abuuray ama la sameeyay calanka Soomaaliyeed oo ku aadan 1900 sano ka hor 1904 calankaas oo u noqday astaanta midnimada Soomaaliyeed ahna haddana wali ah astaanta midnimada iyo jiritaanka Soomaalinimada
وحام عادوا لكم هاي لكن يكون سنك بعدي بتيجي وقت الصومال كل حياة إني على سمستان إني أستان سوق سلام إني بجوران مرد أي جوع أما مركز تكون بريحين إن ماشي أرمني إن أنا قارنو يخرج مركز هذا إن أنا قارنو يسبدل كله ربي أستان تسمينه بإني الصومال أوكيانتو إني سلوكيني لكن مرور بحام قبنا إن رجو إن سوال نمادي يقر نمادي إن نمادي سوال إذا أدبوا سوال لابطو إن رجو يمكي يهمرو يمكي مركز لحن يكوسنا كورس ما لو أي لحينا هاي أولو مروان هدي لحي رادو إن وهاي أحي عالن كاس بروغة أو سمي اللهم حريست محمد حوار الليبان كاسوح وحامد حوينها بنت اللان عبدولي محمد علي قاس وكهال ليي سند جوردي كوبي لحدنا دي كسو وريجتين مركي أنو قاضني على ك Somalia أو سمي هل ييجي Somalia محمد عوالي ليبان إسلام مركانا وعلى كاسي كقول ليست إنه دي بدأ أتاعو سند يكون سجال بقول كونتري أفرتي هدي أنو أجنو مجال الجرو إحرنت بنت لنا تضبط كلا صور ده في واحد كقب سامي دي بتبح باللهران ويسوق بنقابسي وسهرد عدالة بنت لنا دي بتبح عن وحوها مد على بري رضانا أو لو جبري إن رحمة ديس أو الله كوقبوتشيو ومد كورنا خان دجانا ده بنت لنا إن كستوا مالمي لا صور ده في جودها بنت لنا أنو كتشرين وحر وبا أو هل كان يكدعي دي بتبح وحكا قيب جلي أضياء شبقن كا وحجرت كا أضيدا مال عمدها قرآن ككريم كا كو وحكبرت الدكسية القرآن ككريم كا سيدو كلا دي بتبح وحكا قيب جلي ابنك ترسن جلها وسيرة ده اللي بنا ده برلمان كا يقيب كم دادك إهل كو واحد دين تإسلام كا قدوميها قبل كان نقال عمر عبد الله فروينه هي قدوميها دك ماذا جروا حسن محمد عيسى جودر أي كم ده حمنيه مسؤولين تأدي بتبح كهذا الشيء وحناي ومدى الصوماليات وجوهم بليين إن أي موتيان الله كعبسي استغفرتوا أي بذيان إسلام كان قلوبته ذا إسكوفران إلى يوحان كبر يا ساعة يوم قد ساعة إجابة إلى يوحان كبر يا عبد المدى الخير الله ينكسيه إلى يوحان كبر يا مدي من عيار كيس وحكوهدين خلاصكي سلامنا وحكم مايري إلهي أنا وحنا نوي الدنيا إنه النسيج رحمات بلارن وحنا يالين ودول كودن عميمة إبان إلهي نوي الدنيا إلهي سلاس أنا ودي سلنا ذات كأنه مارك تي كرير ك يا أرارت يا إنه مارك تي نكسر فرطة إلهي وديق سوية رب أقسمها جودة وسرد عدالة بنت لان محمد علي فارح أي اسمه جواب تكره لي وحنا وشعبك الصوماليات وشجع إن لوب هاي هاي إن لموتيوك وحرنا شيها الله استغفرت إن لبضيو أي إن شعبك أين يد إسكوفران سيلو قبحه لباتد إيمك كوه بستي قب كمدة ومدى الصومالية دي كون الدافعها عالمك وحنا وشجع إن لباتو ينك لو قبح كر إن الله لود وهذا أي تهاي إن استغفرت لبضيو إسلام كان شعبك يقولوا تود إسكوفران وعكو حرين أخلاق لنمانو إن ومدى كلنا بتقولين إن عرب كنا إيو أدين كنا إن لغنا بتقوله يقعد عن إن لغنا بتقوله وميوسن مركا تاسع إنه إلهي كبري إن إنه كون تونو gaba gabadiina waxa dib u dhac soo xiray wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland mudane Cabdullaah Cali Xirsi Timcade isagoo kamid ah xubnihii xujeeyda ka soo laabtay wadanka Saudi Arabia waxana wasiirka uu u diciyay umada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Puntland wasiirka wuxuu sheegay in xilligan loo baahan yahay in la muujiyo midnimada ku xirnaanshiyaha Alle istiqfaarta in la badiyo iyo in lagu dadaalo sidii looga gudbi lahaa marxaladaha dhibaatooyinka ee shacabka ay lagu hoodo iyo gacmahoodu ay ku keensadeen إلهي وديسنو إنه رحمة خير قبا إناسيو وسريعة من أن دل يديو من دو حييرين أيانو إلهي كبرينا إلهي دمداف إنه كبرينا إلهي إنه علاضها يا أبات إنه قتل قضاء أيانو كبرينا وحي خير إنه إلهي ناسيو أيانو كبرينا قضبنا هسي أيان كسو أفميريا وحيابي يقوى وينا تضبات كلا صور دافي كدعي دي ديقانة دي بنتلان aan aad ayadu ma hasantahay Umar Maxamed Soomane kaas waxa ha wariyeyna Umar Maxamed Soomane oo aalaaba barnaamijka xulka wararka naga qayb qaata aan sidoo kale waxa barnaamijka marti igu ah toddobaadkan naga qayb qaadanaya aan Cabdi Casiis Ibraahin oo kay oo ah madaxa wararka televisionka caalamiga Universal xafiiska Muqdisho aan Cabdi Casiis markii hore ku soo dhawow barnaamijka xulka wararka bal waxaad iga warbixisaa wararkii ugu toddobaadkan ugu xiisaha badnaa iyo waliba dib u furida xaruntii televisionka caalamiga ah Universal iyo waliba siidaynti hawlwadanadii maalmihii u dambeeyay ku xirnaa magaalada Muqdisho aad baa ma sartay Najib Cabdulle Xis waan idin mahadcelinayaa adiga iyo daawadayaasha telefishinka Universal ee ku xiran studiyaha Hargeysa oo si toos ah barnaamijkan ugu baxaya
een aniga oo si toos ah ugu soo waramaya studiyaha magaalada Muqdisho een hadii aan ku hormaro een studiyaha magaalada Muqdisho muddo ayuu xirnaa een isla markaana een hakad ay ku jireen hawlaha kala doona ee barnaamijyada iyo wararka laga soo tabinayo television ka Universal studiyaha magaalada Muqdisho een muddadaasi waxa uu xirnaa amar ka soo baxay hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo sodonkii bishii tagtay een albaabada isugu laabay studiyahan hadda aan ka dhaxlaya ee televisionka Universal iyo laba ka mid ah maamulka oo kala ahaa Cabdullaahi Xirsi iyo Cawil Daahir een dabadeed muddo kadibna la soo siidaayay een studiyahan waxaa la furay maalintii Isniinta ahayd oo taariikhdu ku baadneed 12ka bisha October tagtay een waxaana iminka dib u soo noqday een adeegyadii barnaamijyadii iyo wararkii iyo hawlihii kala duwanaa bulshada u hayay studiyaha televisionka Universal magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya een waxa xusid mudan intii televisionka hakad oo hooshiisa ku jiray gaar ahaan xarunta Muqdisho inuu saameyn ku yeeshay oo adeegyadan oo dhan dadka ay waayeen ee ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaan dulida dacaladeeda een intii shaqada ay hakad ku jirtay oo inaba suugada xirtay laakiin iminka een hawshi televisionka Universal ee Muqdisho een dib ayay u bilaabatay oo 12kii bishan October ayaa la furay oo la fasaxay waxaana dib u soo noqday wararkii barnaamijyadii iyo adeegyadii kala duwanaa ee televisionka Muqdisho oo ka soo baahinayay een taasina waa Ilaahay mahadii waxay ku timid dadaalo badan iyo een wada hadallo dhaxmaray hay'adda nabadgelyada iyo maamulka televisionka Universal een waxaana dib aan u helnay xorriyadeenii een muddo ka badan 2 isbuuc oo hakad ku jirtay hawshan shaqo een taasina waxa aragtidooda ka dhiibtay oo siyaabo kala duwan u soo dhaweeyay hawlihii kala duwanaa ee televisionka u hayay Muqdisho een dadka kala duwan ee ku noqo ee ku dhaqan caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho qaarkood ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in hawshi Universal TV ee caasimadda dalka Soomaaliya ee studiyahan u hayay ay dib u soo noqoto waxay sheegeen inay waayeen adeegyo kala duwan oo televisionkan soo baahinayay studiyihiisa xayirnaa muddada laakiin iminka dib ayaa la howlgalay shaqooyinka ayaa soconaya sida muuqata halkan waa mid ka mid ah qolalka ama studiyasha televisionka Universal oo hawlihii habsami u socodkii soconaya halkan kale marka aan bidaamiyo ama aan aragti ka bixiyo waa studiyihii control room-ka la yiraahdo oo wararka iyo barnaamijyada ay ka soo baxaan oo production badan ama barnaamijyo badan halkan ay ka soo baxayeen sida idin muuqata daawadayaal televisionka dib ayuu hawada u galay oo uu soo noqday hawshii Muqdisho studiyaha Universal ee magaalada Muqdisho oo muddo hakad ku jirtay sababo la xiriira amar ka soo baxay nabadsugidda oo lagu xiray laakiin iminka waa xor si wanaagsan ayaa shaqada loo wadaa xiriir kala duwan ayaana dhexmaray nabadsugidda Universal shaqadii ayaa dib u bilaabatay hawshii kala duwaneed waa ay soo noqotay waa Ilaahay mahadii Universal TV-na waxaa leenahay ha guuleysta ha socdo waa telefishin madax bannaan oo af Soomaali ku hadla Najib aad ayaad u mahadsan tahay Cabdicasiis Ibraahin okay daawadayaal qodobka kale ee barnaamijka xulka wararka ama wararkii toddobaadkan ugu xiisaha badnaa ee barnaamijka xulka wararkeedu ku hayna waxa uu noqonayaa waxaa magaalada Baqdaad dib looga furay muddo 25 sano kadib safaaradda Soomaaliya ay ku yeelanayso magaalada Baqdaad waxaana xafladda furitaanka safaaraddaasi ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda wasiirka baadroolka iyo safiirro kala gedisan oo ka socda dowladda Soomaaliya oo wadamo kale u qaabilsan oo ka qayb galay munaasabadda furitaanka safaaraddaasi waxaana warbixintan inooga diyaariyay oo ku sugan magaalada Baqdaad safar shaqo ugu sugan wariyahan Ibraahin Cumar Baafo waa astaan horumar oo dhanka xiriirka dibadda u ah dalka Soomaaliya calanka buluuga ah ayaa maanta dib loo suray safaaradda Soomaalida dalka Ciiraaq muddo ka badan 20 sano wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo kaashanaya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ciiraaq ayaa si wada jir ah maanta xariga uga jareen markii ugu horeysay ilaa 1993 ayaa safaarad Soomaaliya oo meel rasmi ah ku taalla oo gurigeeda degan oo calankii aan saarnay waxay tahay sharaf weyn
aad dadka Soomaalidu meel ay joogan ba mar iyo Khadija safiiradeena in loo mahadnaqo iyo staffkeeda halkan jooga oo intaas oo dhan ka shaqeynayay waa wadankani waa wadan muhiima waa wadan Carabaa waa wadan Muslima waa wadan aan taariikh dheer wada leenahay kulankan ayaa waxa sidoo kale ka soo qayb galay diblomaasiyiin ka socotay dalalka Carabta ee ku sugan dalkan Iraq كم يسعدني في هذا الصباح ونحن نستقبل السنة الهجرية الجديدة أن نلتقي بسماحة معالي وزير الخارجية الصومالي في بغداد لكي نتشرف بافتتاح السفارة الصومالية وهي لا تبعد كثيرا من السفارة السودانية بسم الله الرحمن الرحيم أهلا وفرح سنة يرتين أن كسوق يبقلو على مسارك السفارة دينا جمهورية الصومالية الفدرال بغداد إن كسوق يبقلو أهلا وفرح سنة هاي وحنوار كايني واجب تهي السفارة دها كله دو مركا مناسبة نوكالة إميل كبه أيسو إن كسوق يبقلان رمتي ومناسبة دو ناكسن ولما دولد الصومالية دا إذا تحكي لنا سحرير كوناكسن Soomaaliya iyo Iraq ka dhaxeeya anigu matalaya gudiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya waxa sharaf weyn loo ah in caalamkeena maanta la saaray meeshatan waxaan rajaynayaa safaaradda iyo safiirada qaranasi iyo shaqaalaha safaaradaba in Ilaahay uu waafajiyo sida lagu sii noolayn lahaa xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Iraq munaasabad aad iyo aad wanaagsan ayay ahayd maxaa yeelay 20 iyo dhowr sano kadib markii safaaradda Soomaaliya ee dalka Iraq magaalada Baqdaad ay xirantay in maanta lagu guuleystay in dib loo furo oo ilaaqaadkii labada dal iyo iskaashiga labada dal oo ah laba wadan oo ilaaqaad iyo iskaashi xoog badan oo taariikhi ah ka dhaxay oo dib u soo laabto safaaradan ee rumuud iyo horseed u noqoto ilaaqaadka isii soo celintiisa arin aad iyo aad loogu farxay waay halkan waa xafiiska danjiraha Soomaaliya ee dalka Iraq danjire Khadija Al-Maqsuumi oo iyana iga warramaysa dareenkeeda ku aadan maanta safaaradda oo dib loo furay waxa aad ugu faraxsanahay maanta in safaaradda Soomaaliya Baqdaad la furay bisha ay tahay maalinta 19 Oktoobar 2015 sharaf waxay ee maanta ilaaqada labada dal Iraq iyo Soomaaliya waa muhiim aradku waa ka bilaabay waxaa waa ilaaqada labada dhinac dawladeed ee dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda ee xoojinta dhaqaalaha ee iyo waxbarashada waxa ku soo dhawayna shacabka Soomaaliyeed ee safaaradda Soomaaliya xaggan laga furay ee wixii ala facilities loo baahan yahay diyaar u nahayna safaaradda Soomaaliyeed xaggan ugu qabana aad ayad maasantahay ee Ibraahim Umar Baafo oo warbixintaasi inaga diyaariyay magaalada Baqdaad oo ay safaarad ka furatay dawladda Soomaaliya muddo 25 sano kadib aan hadii aynu eegno wararka kale ee dhinaca todobaadka Soomaaliland ku wado ugu xiisaha badan iyagu waxa ay noqonayaan waxa sii xoogaysanaya loolanka xisbiga talada haye kulmiye iyadoo maalmihii u dambeeyay ay jireen masuuliyiin isu sharaxaya jagada madaxweynenimo ee xisbiga talada haye kulmiye isla markaasna ka dhax sharaxan golaha dhexe ee xisbiga talada haye kulmiye waa kuwan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Maxamed Biixi Yoonis oo u sharaxan jagada madaxweynenimo ee xisbiga talada haye kulmiye iyo waliba xildhibaanka Jande oo isagu qudhiisu sheegay inuu u sharaxan yahay jagada madaxweynenimo ee xisbiga talada haye kulmiye waxaan jecelahay inaan bar labaad idin mahadnaqo bar labaad waxaan jecelahay inaan sida weyn ay soo dhaweeyeen aad iyo aad idin ku mahadnaqo sida uu la socotaan waxaan ahay murashax xisbiga kulmiye oo qararaya waana hay murashax xisbiga kulmiye ka dhex qararaya ilaahayna ka bariyay inaan ku guuleysto waxaan filayaa waxaan islaahay wadanka waxaad u soo korinaysaa aqoon iyo cilmi iyo aragti iyo weyn oo yarag ballaaran iyo adigoo maanta aqoon weyn u leh wadankana deganahay iyo caalamkaba oo isla halka maanta dawladda Axmed Maxamed Maxamuud Siyaane gaarsiisay ayaad ka sii dhaqaajin kartaa oo dalkaada u qaban kartaa aqoonteedii baad leedahay khibrad culus baad leedahay dalka taqaanaad ee macallin baan ka jiray dad badan baa haysteen aan ahaa meelaha qurbajoogun bulahaar baan ka macallin ahaa salaxle baan ka ahaa
بلك بدلان كه شيخ من كه بربران كه برعان كه وطن كه آد بان واقعنا وحن سلايا هاي ما أنت واد وحن سلايا ما أنت وطن كه واد قاسين كرتا هير عصب واقون يعلمي يقلن كل سبب قاسين كرتا وحن أكسونا هاي إن أنا هين ما أنت ذا كصوب هاي شامع على عالم كهوا وين شامع هذا بدلان كصوب هاي شامع هذا بدلان كصوب هاي لأن وحن هاي قونية هنا وحن سلايا وطن كه بانت واحد قاسين كرتا هير سرة وحن فيليا إن قلها دحى كل مية وكد ارتقف في دورنا يان أقون ويا رجيمو كرتي حشيلان يا تاريخ قال يهوقف كل هاي وأنا مع سنتين حدين لقيا إن محافظ هاي يعني هل كان كشيء قب مانتا أو كعد يو إن نوت تاجنا هاي مش رحني مدا حسبيجا إن مش رحني مدا مدحويني يا حسبي كل مية لحد سبعة كاي ما كان تعب يا يا ميزة مركها وحيلا نغطي إن أي وقت جيجي جوتو عن أرى لها محاضرة مشرح أيامها رجع ما أنت رجع ما أنت محاضرة هذي اللي بدك اللي هي هذي مشرحين تكا قار بدن بالجسور قار بدن وكم مرح ما أنت أنا وابيوي مادي مركها روتي وحن المحاد أدو ما ذكرني ما ذكر لتفور يوم على هاي سامي روتي ما رح نيوك ما رح نبتعال يوك ستعال روتي نودي لكن وحي جاي محاكور هاي إنا مش جايو إنا محاكور هاي كوه طون هاي إنا هذي اللي بدك تلي حقو لي هاي أيها هاي مش جايو الدولة الكواس وحي هاي انقار كم بدا مدن ياشا وشرحان تشغدا مدحوين نمو ايهو قامين تشانتا سنة سوسو عطو اسلام مركاسنا كادح شرحان حسبيقة تلادا هاي كلمية ان وحاكي رسيدو كلا مشرحين كلا واي كم ديهين مسبيحي عبدوه قدوميها حسبيقة تلادا هاي كلمية يوليو وزيركي هوري وزاردة مالية دا سومالي لان عبد عسيس سمالي او يو قدو دو لولان سياسيات كو ترابلسه ان تدبات كان برامج كينا ان واح كليبو ان كسو قادنا اسان ديار نوغواهين داود برامج كي حلقة وراركا او تدبات كان ديكا جاي مانا يي حرونتا تلفشن كا عالمي اه يونيفرسال اسلامركا اسنا ان لا سعوتيني انقو ان تشيب عبدوالي عبدحيس او اينا ايقلق غيب غاتين ورياشي انا كوكالا سوغان magaalada garoowe caasimada puntland umar maxamed soomane iyo magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya oo isaguna halkaas uu naga soo warramayay wariyaha abdu caasiis ibraahin oo ka ahna madaxa wararka ee telefishinka caalamiga ah universal xafiiska magaalada muqdisho asoo kale barnaamijka waxa gacan weyn ka geystay oo laantood uusan socdeen soo saaraha barnaamijkan abdirashid maxamed nur gacal abdirashid rashka iyo waliba abdirashid abdu wahab xuseen aan sidoo kale dalmar yar ayaa isna barnaamijka qayb ka aha xafiiska magaalada London ayaa waxa inaga taageeray Cali Naaji Agta Haaji Xanduuni iyo Ahmed Abubakar aan daawada inta barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono waxaan dhamaantii ku dhaafinaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh